munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ururka dhallinyarada soonya iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ayaa ahayd madaxda heer sare loo soo agaasimay waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa xisaabta mas-uuliyiin kala duwan siyaasiyiin iyo aqoonyahano iyo marti sharaf aad u tiro badan ugu hore mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka soo hadashay ayaa sheegay gudoomiyihii hore cabdicasiis siciid saalax howlihii uu soo qabtay ururka dhallinyarada soonya sidoo kalena ugu duceeyay xilkan cusub ee loo dhiibay gudoomiyaha cusub cabdicasiis maxamed jaamac waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta xilalka kala duwan qaranka ka haya axsaabta qaranka iyo mas-uuliyiinta wasiirada ee na soo ajiibtay iyo shirkadaha ganacsigaba maanta waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa shirkadaha nagala qayb qaatay qabsoomidda xafladan dahabshiil som cable telesom waxaan mahadnaq gaar iyagana u jeedinayaa hay-adaha ay dallada dhallinyarada somaliland ee sooyo wada shaqaynta leeyihiin hay-adda soos ogos form safe the children hadday dhaan isbedelku innagay naga bilaabino bebensu sheeginaa wadan waxaan kala bedeli karano sooyo dhallinyaro fara badan bay leedahay qabyo badan bay leedahay waxa weeyaan qabyadaasna inaynu dib ugu noqono oo haddaan nahalin gudoomiyaashii hore ee waanu kala shaqaynaynaa cabdicasiis maxamed jaamac waad soo dadaasha walaal cabdicasiis siciid intaad qaban karaysaad qabatay aan kula socdo challenges badan baa ku haystay sharaf iyo wanaag baad kaga tagtay anusuni waan ku ammaanaa inaan shirkweynahoodu aanu maalinta loogu talagalay aanu dhaafin waa dimuqraadiyaddii oo biyo dhigtay laakiin in yaroo marka kambeynku bilaamo haynaga reeraynina haynaga gobolaynina haynaga xaafadaynina intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hore ee ururka dhallinyarada soonya xilka wareejinaya cabdicasiis siciid saalax oo ka waramay waayihii kala duwana ee ururkani soo maray sidoo kalena sheegay in hawsha ay ahayeen ahayd hawl aad u ballaadhan waa cududda iyo lafdhabarka somalilan waa madal sharci oo jiritaankeeda waxaa damaanad qaaday dastuurka jamhuuriyadda somalilan soonyo innagu waxaan kula wareegnay iyadoo midaysan isla markaana baraarugtay laakiinse dalladda haynteedu ay kooban tahay waqtiga hal mashruuc bay haysay mashruucaas waxaa la odhan jiray voice of youth run ahaantii muddadii aan xilka haynay waxa aanu gaadhnay oo aanu adeegyo kala duwan siinay dhallinyaro gaadhisa 12,000 250 dhallinyaraa fadhiya cabdicasiis maxamed jaamac ayaa xilkii la wareegayay konsabkii iyo shaqadii aanu soo qabanayna isagaanu ku wareejinaynaa annaga wixii aanu soo qabanay iyo sanduuqa aasaaskiisii in la ballan qaada ayaa noo ah sumad hirgelintiisana insha allahu waxaan u rajaynaa golaha sagaalaad inay ku guulaystaan dhanka kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee hadda xilka la wareegay cabdicasiis maxamed jaamac waxaanu qiimo badan dhallinyarta waxbarashadaynu runtii ka dhisi doonaa waxaynu ka dhisi doonaa maaragtay isku xidhnaantooda waxaynu samayn doonaa haddii la yidhaa tartanada in dhallinyarta loo sameeyo meelo maaragtay ay ku madadaaloonaan xilka sanduuqaana waanu ka howlgalaynaa in la soo daayo haddii la yidhaa khayr baynu isku ognahay intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wucid injineer faysal cali waraame iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadane cabdiraxmaan ciro laba waxba kasoo qaadanaya khibradiisi iyo waxyaabihii aan la qabsan ka mid ah mid waa garoonkii laascaanood midna waa sanduuqa iyo siduu uga waramay labadaa waxaan hal ereyba ku koobi lahaayo wuxuu ka gudoomiyaha ka muuqday hadalkiisa inkastoo wasiiraduna ka hadashay in xukuumaddu la meegaysaaad iyo aad baxaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno hogaankan isbedelaya maanta cabdicasiis waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inuu intii hore la qabtaysna wax ku dari doono markuu taayarku bedelo uu socdo uu isbedelo dee waa qofba nidaamba nidaama ka dambeeya wuxuu jeceliya inuu isna uu legacy ka tago gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada marwahinde jaamac gaani iyo sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha boos mire waxaa runtii farxad ii ah inay ku soo dhammaato doorashadoodii iyagoo dad dhallinyaro ah si hufan oo degan oo aanay ka muuqanin xafiltan iyo xanafitoonna waxaan u mahad celinayaa gudoomiyihii hore iyo guddidiisii sidii wanaagsanayd ee ay wasaaradda hay-ada iyo runtii dhallinyarada waddankaba ay ula shaqaynayeen
waxaan eebo uga barayaa in ay u noqoto iyagana mid sidii ka sii wacan gudoomiyaha cusub iyo guddidiisa. Dalladii hore ee cabdiasiisu madaxdaga ahaa ee haysay maamulka 88 ee Sooyo sida ay u soo qabqaabiyeen iyo sida ay u soo abaabuleen iyo sida uu aad ugu shaqeeyey agaasimaha guud ee dhalinyarada ayaa cusub oo madasha iyo madasha horeba uga shaqeeyey suurta galaad iyo sida ay Sooyo guud ahaan isku bedeshay aad iyo aad aan ugu ogaadayn. Intaas kadibna waa halkaasi xilalkii kula kala wareegay labadii gudoomiye gudoomiyihii hore uu ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee hadda xilka la wareegay. Abdiqadir Cod, Hoonka TV, Hargeysa.